Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulan wa anda wa bi almel wa bajuktan isi wal bom nukayye di sugari wa kusya wa lewada qadabada warka Afrika Cable TV harusi sada ee magana da jawar. Warka wahay bala su'udsini ya haddi ee bawainu ukaran naqdo anigwa Muhammad Yasin Mali Muhammad ee Qalfa. Qadabada atkudda wa dhontana waha kamil da gondona. Penambah logo sohur jodoh madahwina hadulat gubale ikshabila ala Abdullah ya Usubli oo ka dhacay deegaanka Jabiil oo hoos tagta gobolka Hiraan. Maxamed Bashiir Daqare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda bay'ada ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka warbixiyey shir loogu magac daray badbaadada Hirshabeelle oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoog Jibriil oo hortagay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo weydiistay cafis. Ciidamada midowga Afrika AMISOM oo kasoo horjeestay in ay garoonka diyaaradaha Dancada International Airport habeenkii ay kasoo degaan wax diyaarada ah. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in mubaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Sacuudiga dib ay ugu soo celi doonto dalka Soomaaliya. Qodobadaasi wixii ku soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba mar kale warkii oo dhammaystiran anigoo Maxamed Yaqaalfa ayaana idinla socodsiinayaa.